laga bilaabo bisha May haddii aad doonaysay inaad tagto magaalada Karachi iyo magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka marka war wanaagsan baan idin hayaa. Ethiopian Airlines waxa ay bilaabaysaa duulimaadyo cusub ay ku tagayso magaalada Karachi laga bilaabo bisha May kowdeeda. Isla bisha May, Atlanta ayaa ka mid noqotay magaalooyinka ay u duulayso Ethiopian Airlines ee dalka Mareykanka. Marka ha moogaanin inaad booking garaysato Ethiopian Airlines haddii aad tegayso magaalooyinka Karachi iyo Atlanta.